بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي بام هدله أن سدى لبدي وزير إيقوه رئي الشيغان حنوكي صف مرين كاها كوفيد 19 وهو ينبسو لبك عليي sagoo cusub ayuu soo noqday si xoogan waa u faafaya sida bahda caafimaadku ay cadaysay gaar ahaan wasaaradeena wasaarada horumarinta caafimaadka marka xanuunaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala aadamaha uu ku sallido ee uu ilaahay keeno isagaana keena isagaana qaadi kara maadaama aynahay dad muslimiina caqiidadeenna waxaa ka mid ah wixii ilaahay keeno ee qadar ah in marka hore lagu raali noqdo laguna sabro waxaana ay shareecadu inoo ogolaatay bal inagu gubaabisay in xanuunada la iska daweeyo oo weliba xanuunada faafa ee safmareenka ah la iskarantiimeeyo sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay haddii taacuunka uu ku dhaco waddanaad joogtaan aan ha ka bixinina baa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi hana soo gelinina meeluu ku dhacayna ha soo gelinina cidda uu ku dhacayna yay bixin cid wax karantiimaysa malaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeya wax bayaamiya dad badan waxay doonaan marka xanuunadu ay dhacaan inay ka cararaan qadarka ilaahay laakiin waxaanay ogsoonayn inay xanuunkii faafinayaan taa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi yaan laga bixin meeshii uu ku dhacay yaanna la soo gelin adduunyaduna maanta qodobkaa way isla qaadatay inay iskarantimeeyaan marka arrinka noocaas ah oo caqiidadeenna ka mid ah waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland in aynu talooyinka caafimaad ee ay bahda caafimaadka iyo guddida u xil saaran ka hortagga COVID-19-ka inaynu aqbalo waxaanan faraynaa dhammaan meelaha la isugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha in macallimiintu ay siiyaan iyo imaamyada inay siiyaan tacliimaad iyo talabixin dadka ay xilkooda hayaan oo ay ku guubaabiyaan inay maaski soo xidhaan oo ay soo ay faraha maydhaan ay kala durdurkaan goobaha cibaadada ha noqoto suuqa ha noqoto meel kastoo la isugu yimaado ha noqoto taas ayaan ku gubaabinayaa in laysdaweeyaana culimmadu waxay yidhaahdeen waa mustaxab oo shay sunna ah bay culimmadu yidhaahdeen intaas ayaanu ku gubaabinaynaa aad iyo aad in loogu dhaganuglaado talabixinta ka imanaysa bahda caafimaadka iyo guddida صلى الله وسلم على نبينا محمد وما تنتي هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 افرجيس استعمال شبكة دوغو بلاران جيغي سوماليلا